isbitaalka Dr.esa Hawa Abdi ayaa jirsaday 21 sano in ka badan nus qarni iyadoo isbitaalka intuu jiray door weyn ka qaatay in bulshadu ay hesho adeegyo caafimaad oo dhameystiran iyadoo laga anbaqaadayo sanad gurada aasaaska isbitaalka Dr.esa Hawa Abdi ayaa masuuliyiinta isbitaalka waxa ay maanta daafureen oo laha qaliimo lacag la'aan oo socon doono muddo 8 maalmood ah oo ku eeg 30 bishan iyo qiimo dhimis guud oo la xiriirta adeegyada isbitaalka adeegyada lacag la'aanta ee uu isbitaalka fulinayo waxa ka mid ah noocyada kala duwan ee qaliimada guud iyo kuwa laysarka sida qaliimada burooyinka qaliimada qanjirka raga qaliimada caloosha qaliimada qabsinka qaliimada tubooyinka ilmagaleenka ee xiran qaliimada kale ee lacag la'aanta ee uu isbitaalka fulinayo waxa ka mid ah qaliimada lafaha sida beddelida lafaha miskaha iyo jilbaha sidoo kale isbitaalka waxa uu qiimo dhimis 150 ah ku sameeyay adeegyada kale ee caafimaad ee uu bixiyo Dr.esa Amina Aden madaxa isbitaalka Hawa Abdi ayaa faahfaahin waxay ka bixisay ololaha qaliimada ee isbitaalku bilaabay maanta waxay ii tahay maalin weyn oo isbitaalka sanad guuradiisa ay tahay 21 sano waxaan u dabaaldegaynaa Hawa Abdi inay soo jirtay ee soo jireen noqon doonto 21 sano hadda aan jirno waxaanan aan hadda qaban doonaa sidii ay noogu barteen shacabkeena Soomaaliyeed qaliimada free-ga ahay maantana ay noo tahay maalintii aan fureynay insha Allah ka faa'iideysi wacan waan u hambalyeynaa teamkeyga iyo dadkeyga sanad guurada isbitaalka oo xilli xunna wax soo qabtay waagii loo baahnaay haddana u taagan inuu shacabkiisa u shaqeeyo ku tawaracana wixii awoodeena ah waxaan idin leeyahay ku soo dhawaada isbitaalka Maama Hawa Abdi waa hooyo Soomaaliyeed legacy-geedana waan wadeynaa waana sii wadi doonaa waxaan leeyahay soo dhawaada teamkeyga iyo dadkeygana waxaan leeyahay hambalyo anagoo jirno 21 sano sida aan ugu barateen dadweynaheena waxaan maanta daahfurnay sanad campaign-kii oo noogu bilaabanaya maanta ilaa oo noo socodoonana 30 bisha ku soo dhawaada gacmo fur qaar ka mid ah dadkii ka faa'iideystay qaliimadan ayaa ka waramaya fursada uu siiyay isbitaalka Dr.esa Hawa Abdi anoo bararan oo maxaa tiraahday xanuunsanaa imaaday xanuuno badan ayaa laga daaweey jiray oo kala nooc ah laga sheegi jiray inta markaa imaaday ka bacdi gabadhaani ayada wada kulanay waxay way baartay waxay iga qaadatay baaritaan guud ee iga qaadatay waxay dhahday fashinka dhiigga raaca iyo waxyaabaha infection oo dumarka laga daaweeyo qabtaa ay dhahday waxyaabaha soo dhon marka waa ku bogsaday weyn iga daaweeyd boqolkiiba boqol hadda waa fiicana xanuunka inta aan u imiday ilaa hindiya waa u tagay anaga anoo bararano oo tabcaan ahaan tagay si fiican isbitaalka aan la iigu soo dhaweeyo waxna la iigu qabto xanuunka hadda iga daaweeyna infection-nadaasa u badan daawooyin fiican ka qaata waana fiicanaa haddii caafimaad aan dareemo marka hindi wax loo qabo ayaa loo qabtaa hindi marka aan tagay macnaha xanuunada aan u tagay waa daawooyin iga soo siiyeen laakiin wax qabadka isbitaalka aan la iga qabto ay iga fiicnaa caafimaad aan dareemo haddii bararka iga sii dhaca iyo maxaa tiraahdaa daawadii aan ku bogsadoon soco karo marka inta imaahay ma aan soco karin gacanta la igu dhiganaa hadda waa soco karaa hawshid waa qabsan karaa waa fiicanahay hadda wixii tir xanuunkii wax yar hadda kugu haray waana kaa dhameystiraa saas ii jiifida hadda qaliin ma lay sameyn jiifkan jiifo waa lay daaweyn weeyaan xanuun kale layga daaweyn laakiin horaa laygu sameeyay qaliin Dr.esa adiga 6 sano ka hor ee qaliin ii sameysay maxakaanka iga tashay maasha allah markaasna waa ilaahay waa ku faa'iiday dhowr dhaqtaran tagay oo muqdisho ku yaala waxba igama sa sheegi jirin ayadaa mid makaanka ka jilacsanay tirtooli way toshay way daaweysay haddana way toshay way dadaashay maasha allah kadib ilaahay waa ku faa'iiday maasha allah wax dhib hadda kala kulmi dadkaan waa la wada qalay hadda ani hadda infectional iga daaweynayaa oo xanuunaa u imaaday xanuunaas ka dareem waa u imaaday sidii allay dhaawalga daaweyn jiifo sidii hadduu jiifaa dadkaana qaliima oo free u wada sameysay makaanka ka wada tuliyeen gabdhahan aniga mooyey inta karane maasha allah walaa khayr allah si Dr.esa Amina waa dhaqtarka ugu fiican muqdisho inta dhaqtar fadhiisato maasha allah ilaa cadowga ka qabto ilaa xafido ilaahay maxay hadiyay wixii dhib oo dhan allah ka qabto bismillaahi raxmaan raxiim waxaan u bilaabay magacayga Asli Cabdi Xuseen Dr.esa aan waxaan u samaynay
كان سعادة هاي مدة إداوين يسي إلهي دوغو عافية هذا قلين كان فريقا إمالي وهي تريكا قيب قادو قلين فريقا سمعينا قلين فريقا إيه سمعيسي هذا ما إن شاء الله إله ما هذا سكالة مركز لبعض التوريسة ما هاد علينا يا منك علي قال منك قلين كو يتون قضايا تشي هذا الحمد لله أنت رواك في عنها إلهي ما هذا سوكناتي مركز لبعض التوريسة ما هاد علينا يا أنت سيئة يا دنبا عند كثير بدن بصوم مري إتوبي إذا سكيمت برصا رحمة الله دام أقعد هذا يدك فهم ساني أيام كيمين إن بدن بعلم يجلس دلميين إن بدن بحنون صنع كثير كستمر قعدت وقرش بيج بحيي هبا حدو حنون يرير بقوم بيجشي كترين بس الحمد لله كان كثير في عم باكل كل مي هما من أوميد هذا بشي هراء قيتمناد أوميد دو بدن بان قاتي ku fiicnaaday hadana arrinkaan ay ugu sameysay makaanka ku dilacsan bay tiri waa lay tolay alxamdulillaah tadoobri hada qaadanay dawadeeda habeen iyo maalin ba waan fiicanahay waana uga mahadcelinayaa dhamaantiin Zakariya Ahmed Muuse TV Shabelle Muqdisho